كرير ماس عانود ميانا يجو بين آدنا حين هديب الله باتن قفلوا أسلي مقدسه كوسو كوبنتي دولة دي فدرال كي سوماليا دي كوسو كوبنتي دولة جوبلات مقدسه كديسن هدي هيدا عالم يجو أي جارسين يعني حقي أي سنسو جارسين فرين تحقي أقول ده قرمة ميدوبي أو هاي سدح لباتن جورو ما نتي لباتن قف أي كودين تير العراق أفر بقوله قف ما كنا تي لسعنا تقولي هذا أفر كنا كبدنا واقودا وعمتي صدق بقوله كنا واقودا وعمتي بيش عالم ككما هاي إنه باق عالمي كما هاي إنه حقيقة قد كما هاي إنه وكيل كهيماتيرين كوقابل سوماليا كما هاي إنه دولة دي فدرال كسوماليات كما هاي إنه دت كرير ماس عانود ميانا يجو بين آدنا هين هديب الله باتن قفلوا أسلي مجالاً أول الدمية، أسبتال الذي للدمية، للدمية مساجد الذي، سكول الذي للدمية، كورنت الذي للدمية، بيه للدمية، والذي جرجارس عمر الحالة حري، أولي للدقين يوان لو أبي يلين دقين تيدو، إن بيش عالم كسر ساري ويدي باق عالم يلو غرمدو، إن دولة الصومالية كسر ساري ويدي باق عالم يلو غرمدو، تذكر هذا العظيم يعني بناء هذا waxaan leeyahay hay'adaha caalamiga oo waliba oo jago horeeyso fariinta dib ha loogu noqdo xogaha guud ee qaramada ee dib ha loogu celiyo hal leeyahay dadka reer laas aanu miyaanay binaadan ahayn maxaa dawladda Soomaaliyeed marti loogaga yahay inay baaq caalamiga jeediso tiraado laas aanood isaasar ba ka dhacay maxaa marti looga yahay ma Soomaalinimada ay kaliye leedahay ma dawladnimada ay Muqdisho leedahay waxaan qabaa inay Muqdisho ku soo koobantay dawladdi federaalka ee Soomaaliyeed inay ku soo koobantay dawlad goboleed Muqdisho ka dhisan dadka reer laas aanood markii la barakiciyay oo la laayay oo dhaawacoodi meel la geeyay la waayay oo waliba hay'adaha halkan fadhiya badankoodu laas aanood inay assessment ka soo sameeyaan ama gargaar weydiiyeen ay hargeysa oo ku weynay ee uga fasax qaadan waayeen dawladda Puntland oo isku duubanay waxay dadaal ka gashay marka koowaad inaan hargeysa fasax looga qaadan hay'ad garow joogtaa inay laas aanood aado waan ku guuleysanay dawladda laamaheeda kala duwan oo madaxweynuhu ugu horeeyay madaxweynaha xogeenkana iyo wasaaradaha ku shaqale iyo waliba oo joosi gaar ah maartay hawsha dadaal uga gashayna waa ugu mahadcelinaya gargaarka meesha gaaray haday ahaan lahayd dadkii 3000 ka badnaa ee dhaawacmay haday ahaan lahayd dadka dhamaantood barakacay 3000 gaaraya cuntada ay cunayeen daawada gaaraysay iyo gargaarka binaadnimo nooc u doonaa ha ahaade oo kaliya gacanta Puntland buu ka imanayay way jireen hay'ado tira yar oo assessment sameeyay waxaan bogaadinayaa assessment-iga la qaato ay hay'aduhu qaateen in ay ahay tii oo samaysay oo dawladda Puntland kaga qayb qaadatay oo ay tiri dadka reer laas aano dadka reer Soole la barakiciyay ha loo maro Puntland ha loo maro fasaxna ayaa looga soo qaadanin oo assessment la siyaasadeeyay oo aan baahida dadka iyo dhibaatada gaadhay ku salaysnayn ha laga soo sameeyo aad iyo aad ka reer maas aanood miyaanay iyagu bini aadan ahayn hadiiba 20 qof loo asay ay Muqdisho ku soo koobantay dawladdi federaalka ee Soomaaliyeed inay ku soo koobantay dawlad goboleed Muqdisho ka dhisan hadii hay'adaha caalamigu ay gaarsiinayaan xogaha ay kisna soo gaarsiiyeen fariinta xogaha guud ee qaramada midoobay oo ahay 23 guuro maalintii 20 qof ay ku dhinteen Ciraaq afar boqol oo qof baa ku dhintay laas aanood gudaheeda afar kun ka badana waa ku dhaawacantay 300 kun waa ku dhaawacantay beesha caalamka kama hayno baaq caalamiga kama hayno xogayaha guud kama hayno wakiilka humanitarianka u qaabilsan Soomaaliya kama hayno dawladda federaalka Soomaaliyeed kama hayno dadka reer maas aanood miyaanay iyagu bini aadan ahayn hadiiba 20 qof loo asay magaaladan oo la dumiyay isbitaaladii la dumiyay masaajidadii iskuuladii la dumiyay korontadii la dumiyay biyihii la dumiyay wadadii gargaarus oo mari lahaa laga xiray oo weli la duqeynayo aan loo aabe yeelin duqeynteeda in beesha caalamku ka soo saari weyday baaq caalamiga loo gurmado in dawladda Soomaaliyeed ka soo saari weyday baaq caalamiga loo gurmado dadka reer laas aanood miyaanay bini aadan ahayn
waxaan leeyahay hay'adaha caalamiga oo waliba OCHA u horeeyso fariinta dib ha loogu noqdo xogayaha guud ee qaramada midoobay dib ha loogu celiyo hal la yiraahdo dadka reer laasaxaan miyaanay binaadan ahayn maxaa dawladda Soomaaliyeed marti loogaga yahay inay baaq caalamiga jeediso tiraahdo laascaanood isaasar baa ka dhacay maxaa marti looga yahay ma soomaalinimada ay keligeed leedahay ma dowladnimada ay muqdisho leedahay waxaan qabaa inay muqdisho ku soo koobantay dowladdii federaalka ee soomaaliyeed inay ku soo koobantay dowlad goboleed muqdisho ka dhisan dadka reer laascaanood markii la barakiciyey oo la laayay oo dhaawacoodii meel la geeyey la waayey oo weliba hay-adaha halkan fadhiya badankoodu laascaanood inay assessmenti ka soo sameeyaan ama gargaar geeyaan ay hargeysa oo kuwii leynayay ahaa uga fasax qaadan waayeen dowladda Puntland oo isku duubani waxay dadaal ka gashay marka koowaad inaan hargeysa fasax looga qaadan hay-ad garowga joogtaa inay laascaanood aado waan ku guulaysanay dowladda laamaheeda kala duwan oo madaxweynuhu ugu horreeyay madaxweynaha kuxigeenkana iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo weliba OCHA si gaar a maaratay hawshaa dadaal uga gashayna waa ugu mahadcelinaya gargaarka meeshaa gaadhay hadday ahaan lahayd dadkii 3,000 ka badnaa ee dhaawacmay hadday ahaan lahayd dadkaa dhammaantood barakacay 3,000 gaadhaya cuntada ay cunayeen daawada gaadhaysay iyo gargaarka bini'aadnimo noocu doonaa ha ahaadee oo keliya gacanta Puntland buu ka imanayay way jireen hay-ado tiro yar oo assessment sameeyey waxaan bogaadinayaa assessmentigii la qaato ay hay-aduhu qaateen inay ahayd tii OCHA samaysay oo dowladda Puntland kaga qayb qaadatay oo ay tidhi dadka reer laascaanood dadka reer Soole la barakiciyey ha loo maro Puntland ha loo maro fasaxna ayaan looga soo qaadanin oo assessmenti la siyaasadeeyey oo aan baahida dadka iyo dhibaatada gaadhay ku salaysnayn ha laga soo sameeyo aad iyo aadka reer laascaanood miyaanay iyagu bini aadan ahayn haddiiba 20 qof loo asliyey inay muqdisho ku soo koobantay dowladdii federaalka ee soomaaliyeed inay ku soo koobantay dowlad goboleed muqdisho ka dhisan haddii hay-adaha caalamigu ay gaadhsiinayaan ayna soo gaadhsiiyeen fariinta xogayaha guud ee qaramada midoobay oo ahayd 23 guuro maalintii 20 qof ay ku dhinteen ciraaq 400 qof baa ku dhintay laascaanood gudaheeda 4,000 ka badana waa ku dhaawacantay 300 kuna waa ku dhaawacantay beesha caalamka kama hayno baaq caalamiya kama hayno xogayaha guud kama hayno wakiilka humanitarianka u qaabilsan soomaaliya kama hayno dowladdii federaalka soomaaliyeed kama hayno dadka reer laascaanood miyaanay iyagu bini aadan ahayn haddiiba 20 qof loo asliyey magaalo dhan oo la dumiyey cusbitaaladii la dumiyey masaajidadii iskuulladii la dumiyey korontadii la dumiyey biyihii la dumiyey waddadii gargaar u soo mari lahaa laga xidhay oo weli la duqaynayo aan loo aabo yeelin duqaynteeda in beesha caalamku ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado in dowladda soomaaliyeed ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado dadka reer laascaanood miyaanay bini aadan ahayn waxaan leeyahay hay-adaha caalamiga oo weliba OCHA u horeeyso fariinta dib ha loogu noqdo xogayaha guud ee qaramada midoobay dib ha loogu celiyo ha la yiraahdo dadka reer laascaanood miyaanay bini aadan ahayn maxaa dowladda Soomaaliyeed marti loogaga yahay inay baaq caalamiga jeediso tiraahdo laascaanood isaasar baa ka dhacay maxaa marti looga yahay ma soomaalinimada ay keligeed leedahay ma dowladnimada ay muqdisho leedahay waxaan qabaa inay muqdisho ku soo koobantay dowladdii federaalka ee soomaaliyeed inay ku soo koobantay dowlad goboleed muqdisho ka dhisan dadka reer laascaanood markii la barakiciyey oo la laayay oo dhaawacoodii meel la geeyey la waayey oo weliba hay-adaha halkan fadhiya badankoodu laascaanood inay assessmenti ka soo sameeyaan ama gargaar geeyaan ay hargeysa oo kuwii leynayay ahaa uga fasax qaadan waayeen dowladda Puntland oo isku duubani waxay dadaal ka gashay marka koowaad inaan hargeysa fasax looga qaadan hay-ad garowga joogtaa inay laascaanood aado waan ku guulaysanay dowladda laamaheeda kala duwan oo madaxweynuhu ugu horreeyay madaxweynaha kuxigeenkana iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo weliba OCHA si gaar a maaratay hawshaa dadaal uga gashayna waa ugu mahadcelinaya gargaarka meeshaa gaadhay hadday ahaan lahayd dadkii 3,000 ka badnaa ee dhaawacmay hadday ahaan lahayd dadkaa dhammaantood barakacay 3,000 gaadhaya cuntada ay cunayeen daawada gaadhaysay
يجرجارك بين هذه من نوع دورها هذه وكلية قعدت بدلاً بوك إيمانيي ويشيرين ترى هاي ذا تراير وأساس من السمية أساس من السمية وحن بقاعدين هي أساس ما تيجي لقاتو أي هاي ذو قاتين أي هاي تي أوش السمية سي ودولة بدلاً كها قيب قادت هاي وأي تيري دت كهير راس عانو دت كهير سؤال اللي بركعيي هلاو مرو بدلاً هلاو مرو فصحنا يا لوغا سو قادنين او اساس متيل سياسيديي او ان باهيده ددك يي دبيتاده غاداي كوسلايسنين هلغا سو سميهو.